mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee baarlamaanka Soomaaliland ugu jira gobolka awdal ee galbeedka Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta baarlamaanka Soomaaliland waxay sheegeen inaanay marraba aqbali doonin in saamee qaybsiin la'aan lagu galo doorashooyinka laga filayo inay Soomaaliland ka qabsoomaan dhammaadka sanadka 2020-ka iyagoo hadalkooda sii wata waxay soo dhaweeyeen baaqyadii dhawaan ka soo yeedhay dhalinyarada gobolka awdal waxayna ku bogaadeen baaqyadaasi iyagoona faray inay ilaaliyaan masiirka ummadda iyo dalkooda annaga oo xildhibaanadii roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oo aan qaban weynay inaan dhowraynay inaydha wax crisis ka imanin hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamay inay saddex inan oo ilmaadeerihi intay shir qabsadaan aydhahaan dhaydhablaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo oo intaa leego tixgelina aanay siinin aydhahaan waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale ugu wareegi doonaa sidaa maanta loo galo ee loo isticmaalayo amar aan qoor qabasho biyaha la isku cabsiinayo that will never ever happen dhici mayso mana dhici doonto mana ogolaanayno mana aqbali doono haddii Soomaaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale weeyaan barnaamijkaasi in la qabiyo tiraac ayaa ahayd madaxweyne Muuse Biixi in Alle intuu ololaha ku jiray meel walba wuxuu ka sheegayay inuu barnaamijka u horreeyay wax ka qabanayo ka noqon doono oo wax la wada leeyahay Soomaaliland la isugu iman doono haba saatay may suurtoobi waxa iman doona waxaad ogtiin awood qaybsiga Soomaaliland maalin walba minus bay ku jiraan dadka gobolada galbeedka soo jeeda markaad ka soo bilaatid markaan ka soo bilowno in xigaal deni weyn buu ahaa oo wax garad oo wax badan xeerinaya daay reyaala yimid minus baa ku sii dhacay waxa yimid siiraayo minus baa ku sii dhacay waxa yimid Muuse Biixi waa maalintay ugu darnayd bay maraysaa halkan waxaan kaloon ka hambalaynaa odayaashii qaranka waxaan anagoo ka tujminay labada gole taageersanahay shacabiga aanu ka wakiilkanahay rabitaankooda hadday tahay dhalinyarada hadday tahay odayaasha masiirkani ma noqonayo mid cid looga marti yahay waxbaynu wada leenahay waxbaan wada samaysanay haddii wixii ay noqoto in cid qoorta iskaga duubto noqon mayso marka aad wax sii jiray la tahay waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa waana aad ugu amaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer awdal gaar ahaan Ilaahay raali ka ahaaday salaadinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay waxaan doonayaa inaan toos u carabaabo waxa weeye dhalinyarada masiirkooga iyo qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyay ee aan ka gaban aan mahadnaqa ballaaran baan u soo jeedinayaa waxaan u sheegayaa inay xildhibaanadu soo socdaan gobolka awdal dhalinyarada waayeelka salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halka ku tashanayno bayaanna ka soo saari doono haddii Allah uu dalay hoggaamiyo si kastaba ha ahaatee hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan xisbiyada Soomaaliland iyo xukuumadda ay kala saxdeen SSC ka kooban 8 qodob kuwaas oo ah kuwa doorashada lagu gelayo dhammaadka sanadka 2020-ka. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.